الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا جمع مساجدكم أي وقاين جمعي هوري وعينو كهذا اللي dhiirigelinay walaalaha heesaha iyo waxa la xiriira ka shaqeyn jiray ama ku hawlana Ilaahay subhanahu wa ta'ala daraadii uga toobad keenay sidii oo kale maantana waxayna soo booqday oo inoo yimi oo inala soo tukaday walaalkeen Maxamed Mubaarak waxaad moodaa inuu afkee kala baxay waxaan hadda ka fikirayay inaan iraahdo محمد بيكي baa lagu oran jiray biikeegaasi barak ku noqonaya insha Allah marka isaga ba yiri hadda intaan anigu oran maxamed mubaarak ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ku barakeeyo rabbina subhanahu wa ta'ala dhamaanteen ba toobada hayna waafajiyo dhamaanteen ba khalad iyo gaf weyn u galaa sharaf bay u tahay qofku inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala uga toobad keeno ilaahay daraadiina uga tago wax laga yaabo inuu markaa muuqaal ahaan dadka ugu muuqday inuu magac iyo maamuus iyo sharaf u leeyahay ama adduunyo in laga helayo hadduu ilaahay daraadii uga tagana ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu bedelaya wax ka khayr badan waxaynu sidan u samaynaynaa waxaynu dhiirigelinaynaa walaalaha kale iyagu weli kusii harsan oo aynu leenahay walaalaha faraha badan ee arrinkaa xumaantiisa dareemay ee ilaahay daraadii uga tegay sunno fiican bay jideeyeen oo ku dayasho mudan idinkuna insha Allah ta'ala wad ku dayan doontaan sida ay yeeleen ayaad yeeli doontaan dadka qaar kood oo khayrka dadka kala dagaalama sharka iyo xumaantana ibliis uu wakiishay inay u ololeeyaan waxa laga yaabaa qaar koodna waaba yiraahdeen been yiraahdaan ma qof gaalaba qofkiyo shahaada loo qabanaya walaalkeen maxamed iyo rag la midka ay marka horeba dad muslimiina baa inaguna waynu dambaabnaa ma macnaheedu inay iyagu un khalad ay ku jireen oo inagu aynaan khalad gelin laakiin iyaga iyo dadka la midka ah sidaan jumciye hore sheegay waxay dadka kale kaga duwan yihiin dad la eeganayo oo lagu dayanayo oo dad fara badan shaqada ay qabanayaan ay ku dambaabayeen ayay ahaayeen haddii ay iyagu khaladka ka tagaana dad fara badan tusaale u noqonayo oo ummadda dhexdeeda iyo gaar ahaan kuwii taageeri jiray insha Allah ta'ala raad ku yeelanaya manihin takfiiriyiin aaminsan qofka muslimka ah waxa weeyaan heesa oo muusi garaaca ama inanta tusaalahan isqaawisa inay gaala tahay waxaynu aaminsanahay waxaas inuu macsiyo khalad yahay waajibkuna uu yahay qof kasta oo muslim oo dambaaba inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala u toobad keeno fariinta ama dardaaranka walaalkeen aan siinaya wuxuu yahay si gaar ah insha Allah isagoo balbalaaran waa ugu sheegi doonaa inuu saaxiibadii hore bedelo oo saaxiibo ahlu khayra وأهل الدين وناقة تصالوا وقول نقضى قولي فعل با إنه يشوا إيانا حيرك كده حيا إنه نقضى إنه وناقة وشاقه وعدد ولا لهنا ومسلمين أو إيانا لفتو دنا وقول باقو خيرك وناقة إلهي سبحانه وتعالى ووافتشي وحكالوها ندر دار ميا هي سبدنا أوليه مقالب بدنا أوليه هاي وضوبا وما أنت يوتيوب ككتشرة وحكم إذا مركا توبد وناقة سنة إلهي كتاب كيسا وكل شاقي قفكو وحي هرير مصحه uu sheegay isagu iyo dadkii uu sheegay arinta noocaas ku raaci lahaa inuu ka tagay ilaahay daraadii uu uga noqday waxa weeye sidii sooraan oo kale sooraan waa Abdullah Diiriye sooraan uu geeriyooday ilaahu naxariisto isagoo muadin masjid abu geeriyooday ninka riwaayadaya ma ahay waa sooraankii hore ee la yaqaanay wuxuu sheegay oo marar fara badan uu baahiyay waxa laalo wixii hees hore looga duubay iyo riwaayad in la masaxo oo isagu aanu mas'uul ka ahayn cidii dambe waxa weeyaan dhageysata marka isagana insha Allah ta'ala inta dadka inuu sheego waa ka codsanaya walaalkeen waana soo dhaweynaya wuxuu inoo oranaya barakallahu fi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماتينات بان idin salaamaya sheekhana waanu hambalyeynaya idinkuna waxaan idin ka codsanayaa inay ducaysaan aad baa u mahadsantiin ma sha Allah barakallahu fi jazakallahu khair Allah yubarak